waxbarashadu annaga waxaan u aragnaa ka xukuumad ahaan in ay tahay furaha horumarka. haddii aan wax la baran horumar lama gaarayo. dad rabto inaad wax barato meeshaad ka bilaabi waa un waxbarasho. sidaa darteed NTP-ga ama National Transformation Plan-ka ee dowladdu samaysay ama xukuumaddu samaysay tiirarka ugu waaweyn waxaa ka mid ah human capital development-ka, in qofka la hormariyo. taasaa waxay u tahay base ama intrinsiga laga gelayo horumarka dalka kaasa inoo ah. waxaan ku qanacsanahay in aan horumar dhacayn haddii aan qofka la hormarin. marka la rarayo bulsho ama la bedelayo oo dhinac wanaagsan loo kaxaynayana waa in dee bulshada wax la baraa. jaamacaduhu waxay qayb weyn ka yihiin marka horumarka aan rabno dalkan inuu gaaro ay qayb weyn ayay ka yihiin. transformationka aan samaynay ay qayb weyn ka yihiin. waxaanse rabnaa qofka markuu wax baranayo waa baadidoon, waxbuu baadi goobaa. waxa uu baadi goobayo horta inuu yaqaan waa laga maarmaan. maxaa raadinaysaa? ma shahaado ama certificate keliya aan rabnaa, mise baadi goob baan nahay oo waxbaa inaga maqan? waxbarashadu hadday ku ekaato qofku inuu certificate raadinayo waa waxbarasho mayita, waxba ma kordhinayso, waxba ma bedasho. laakiin qofku markii uu wax baadi doonayo oo wax raadinayo, baadi baa ka maqan, ilaa uu baadida helana ma istaagay wuu raadiyaa. waxaa idinku filan mithaal nabiyullaahi ibraahim. nabiyullaahi ibraahim xaqiiquu raadinayay. kownkan muxuu ku dhisan yahay, muxuu cirkan sidan u yahay, muxuu dhulkan sidan u yahay. baadi goob dheer uu galay. marka dayaxii buu yidhi waa kan rabbigay, maya uu baaray inuusan ahayn buu arkay, kasii booday. qoraxdii buu arkay, may ahayn buu dhihi. markii ugu dambaystay xaqiiqadii buu kusoo fadhiistay. waxbarashadu waa taas. qofku waxbarashadu waa inuu wax baadi goobo. baadi goobkaas ayuu soo helayaa marka wax. waana inay waxbarashadu ay tahay mid dee saan sheegaynay wax beddelaysa. say u noqoto waa inay ku taagan tahay xaqiiqo. innagu wax waan barannay intaan soomaalina. shahaadooyin badan waa la qaatay. mar walba maalin walba waxaynu aragnaa kumanaan iyo boqolaal soo graduate garaysa. ilaa iyo hadda waxbarashadeenu waxayna gaarsiin laadahay inayna fahamsiiso in qabyaaladu aysan nolol ahayn. waxayna gaarsiin laadahay in corruptionku uu xaaraan yahay bayna gaarsiin laadahay. marka bahashu baadi goob meehee waa certificate doon baan u malaynayaa. bal aynu wax ka bedelo waxan. bal waxanaynu wax ka bedelno. waxbarashadeenna wasiirkana wax fara badan baan wadaagnay, in badan baan ka doodnay hawshaas. from the beginning ilmaha Soomaaliga, qofka Soomaaliga suu eg yahay seel u shape garaynaa. how we can shape the Somali. qofka Soomaaliga ah seen u shape garaynaa the Somali citizen. see u ekaanaya. marka waxaan u baahannahay inaynu ka bedelno noocan xaabqaadka ahoo aynu u bedelno nooc qorshaysan
وقفك dadka Soomaalida ah markii uu shahaadada master qaato ama PhD qaato waa inay waxna u xallisho waxna ka xarimtade waa inay jid u jeexdaa waa inuu wixii hore bedelaa waa inuu bulshadii ka bedelnaadaa waa inuu qof kale u ekaadaa laakiin wuxuu inba dhex fadhin waanan certificate baan soo qaadana intaan ka qaadana wax weyn ma tarayso bulshadan wax ku transformation kan sameynayna aan rabno ma sameynayso maybe inuu qofku shaqo helo oo iska dhici kartaa laakiin haddana saan doonayno bulshadaan rabno inoo ma noo dhismayso marka anigu meesha horta aad baan u adkaynayaa waxaa kale oon rabaa hadda waxaa naloo sheegay themeska sanadkan ama masterska dadkan qaatay ay ku sameeyeen researchka ama PhD-ga ay ku sameeyeen kuwii loo baahnaa bay ahaayeen from blue economy to environmentiga iyo climate changing to peace and sustainable development-ka halkaas ka sii wad way badnaayeen intii hadda naloo sheegay kulli wixii lanoo sheegay bay ahaayeen dhammaantood waa xanuuno inahaya waxaa la sheegayo waa meelaha aan ka bugno iyo mushkilaadka inaga haysta iyo problemyada inaga jira laakiin dee ma loo helay dawo ma loo helay taasaa isweydiin le dawo ma u haysaan haddaad dawo u haysaan waa sidii hadda Faarax sheegayay kombiyuutaradan ayayna idinku jirin laptopyada shalfisyadana ha ku tuurine waxaynu u baahannahay in practical laga dhigo taas baynu u baahannahay 22 sano waxaynu practice garaynaynaa nidaamkeenu xukunka ay federalism federation wuxuu inaga sii kala kaxeeyay mooye wuxuu inoo tara waa weyn waa la'anahay wax weyn dabcan wuxuu waa qabtay laakiin haddana dawladnimo waa inoo dhisilayahay saan rabnay waxaan u baahannahay qof halkaa u dhumo oo baadi goobo oo soo hela mushkiladana haystay xaggaas waa u baahannahay qof meeshaas aada oo u baahannahay wax kastoon samayno innaga institution kasta from mararka qaarkood xataa gurigay galaysaa odayga iyo xaajiyadiisa ay kasoo bilaabanay ilaa dawladnimada ugu weyn inta institution ay u dhaxaysa inta waad garanaysaa noocay rabtaba ha noqotee inta faraha badan waxay naga burburisa qabyaalad marka xal ma loo helay wallahi ya xal qof xagga u dhumo asagana meelaha baadi goobka sameeyo wax soo helo waan u baahnay yayna inaga noqon culumtu midkii ilaahay sheegay oo tilmaanta xul laga bixiyay oo kamathali alximaar yaxmilu asfaaran dameer kutubo badan xambaarsan dameer musxafka quraanka xambaarsan ama Bukhari ama Muslim oo dusha ka saaran yahay muxuu ka faa'iideeyaa waxba kama faa'iideeyo culays mu ku dilay marka yeelan sidaas oo kale hadii culumta ama waxbarashadu aysan noqon waxbarasho ujeedale oo baadi goob oo wax la baadi goobay hadaysan asal ku ahayn oo wax lagu daweynayo hadaysan noqon noocaas ay wakaanaysa ana weyn ma tarayso aan ku soo gabagabeynayaa hambaliyo mar kale waxaan rajaynayaa insha Allah in ay halkan inooga bilaabato oo UPs inooga bilaabato waxbarasho nool waxbarasho nool oo wax bedesha inay halkan ka bilaabato ayaan rajaynayaa very simple oo test yarna waan idin siinayaa oo aan isleeyahay
haddaad kaa ku guulaysataan oo ilaahay idinkaga badbaadiyo waxbarashadaas way idin anfacday qabyaaladda iska daaya